wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Diiriye Torno ayaa saaka soo gaaray xarunta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Hawdal waxana goobtaasi ku soo dhaweeyay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo gudoomiyaha xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Hawdal waxana hoolka weyn ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Hawdal uu kulan kula qaatay dhammaan shaqaalaha weynaha xarunta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Hawdal kulankan ayaa intii uu socday waxaa lagu lafaguray kor u qaadida tayada waxbarashada iyo sidii meel weyn isaga istaag lahaa dabagalka kormeerka tayada waxbarashada dugsiyada magaalooyinka ka baxsan iyo waliba magaalooyinka gudaha hadaba ugu horeen gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Hawdal oo markii uu kulankan soo dhamaaday halkaas ka hadlay ayaa wasiirka ku soo dhaweeyay xarunta wasaaradda sidoo kalena waxa uu siiyay warbixin dhinacyo badan taabanaysa magaalada Boorama gobolka Hawdal nagu soo booqday wasiirka waxbarashada iyo sayniska mudane Axmed Maxamed Diiriye Torno taasoo ay daaranayd xog wareysi xaaladda guud ee waxbarashada iyo inuu la wareysto hoggaan noqoshada shaqaale weynaha gobolka oo ay ugu muhiimsanaayeen horumarinta degmada oo xog ka dhageystay iyo sidii ay u soo jirtay iyo waxyaabaha ay doonayso ay qabato anoo inta badan uga bixi doono wasiirka inuu noo faahfaahiyo sidii loo tayeynta tayo dhowrka loo kordhin lahaa maamulka dejintii baa ku jirtay waxa kale ku jirtay oo ugu muhiimsanaa in waxbarashadii gobolku ay aad u horumarto sida gobolada kalaba tayadiina aad loo xoojiyo taasoo saddex dhardhar oo muhiim ah ay waxbarashada ku socoto waa tayeyntii iyo fidintii maamul wanaagii intaas bay wasiirku nagala hadlayay isagoo insha Allah inoo faahfaahin doona ajendayaasha aan ka wada hadalnay geesiisa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Diiriye Torno oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin dheer ka bixiyay kulankan uu maanta la qaatay shaqaalaha wasaaradda waxbarashada iyo ujeedada ka dambeysa sida gudoomiyaha waxbarashada gobolku sheegay saddex qodob ayaa ajendihii maanta aan ka wada hadlaynay ugu waaweynaa saddexdaas oo mid waliba uu ku qotamay saddexda himilo ee wasaaraddu higsanaysay horumarinta waxbarashada midkood xaggi fidinta waxaanu isla qaadanay in sanadka soo socda in xoogga la saaro in iskuulka dugsiga farsamada gacanta in laga dhiso gobolka Hawdal oo laga wada qayb qaato wasaarad ahaan iyo cid kasta oo ganacsata iyo cid kasta oo ka qayb qaadanaysa laakiin wasaaraddu ay horta mas-uuliyadda qaadato oo sidii loo dhisi lahaa ee loogu heli lahaa miisaaniyad ay wasaaraddu hawsha ay qaadato qodobka labaadna wuxuu ahaa in tayeynta la xoojiyo oo laba meelood laga xoojiyo midna waa kormeerka oo la kordhiyo oo dhulka miyiga la kormeero midna waa sidii loo kordhin lahaa tababarka macallimiinta miyiga iyo sidoo kale in la helo maaragtay sidii loo dhiiri gelin lahaa macallimiinta miyiga wax ka dhigta si loo helo macallimiin aqoon sare leh oo dhulka miyiga waxbarashada wax ku biirsa iyo maamul wanaaga oo iyaduna aanu isla qaadanay iyadana in gobolka laga fuliyo maamul wanaagii wasaaradda u qorsheysnaa oo qeyb la fuliyey laakiin la dhammaystiro oo laga hirgeliyo ilaa iyo degel waxbarasho oo toban degsiimo oo kasta laga dhigo oo degmooyinka markaa hoos yimaada saduuqii horumarinta waxbarashada ee gobolka sidii loo samayn lahaa iyo miisaaniyadda imika la dejinayo oo gobolada iyo degmooyinka la faray inay soo sameeyaan oo iyagana aan isla qaadanay sidii loo soo gudbinayay in dhowaan la soo gudbin doono Xuseen Cate iyo Gafanayo Universal TV Burma.